sheekadii waxay inoo maraysay duqii oo hees ku dhuftay heesta la heysay ayaa xayawaanka la wada jibboodeen duqii meejar oo heysta dhammaadkeedaba aan gaarin ayaa xayawaanku markiiba bilaabeen inay iyagu haysaan cid kaleba iska dhaafa ee kuwoodii ugu damiinsanaabaa qabtay luuqadda heesta iyo dhowr eray oo miraha ka mid ah kuwoodii fahmada badnaa sida doofaarada iyo ayda cabaaryar haddii la joogayba mirihii heesta oo dhan bay ka hayeen korka howrger oo tijaabo ah markii la sameeyey ayaa lagaga dayamiyey heesta iglan xoolaheedow iyadaoo si aada la isula helay lo eeyo fardo iyo shimbiro mid kastaba wuxuu heesta ku qaaday codkiisa ugaarka ahaa dhammaantoodna si aada ayay heesta u jecleyseen oo waxaaba suuroobi lahaa inay heesta wadaan habeenka sida uu u dhan yahay haddii aan laga soo dhexgelin nasiib darradooda dayaankii heesta ayaa baraarujiyey jonis oo kolkiiba kasoo booday sariirta ninkii beerta lahaa wuxuu mooday in dawco soo gashay qolka oo soo dhufsaday bunduq haddiy jeer ugu tiirsanaan jiray qolka uu seexdo siduu u tooganaya mugdiga habeenkii ayuu markaas israaciyey dhowr xabadood kuwaas oo isku aasay xerada lagu shireeyay derbigeeda sidaas ayaa shirkii loogu kala yaacay iyadoo xayawaan kastiba u cararay meeshii uu seexan jiray shimbiruhu markiiba waxay u balow yidraahdeen dalooladoodii ay seexan jireen xayawaanka kalena waxay ku wada kor xasileen cawskii uu ahaa gogosha muddo yar dabadeedna beeta oo dhanba waa laga hurday saddex habeen kolkii laga joogay khudbadii duqii mejar ayaa duqii mejar si fudud hurdada uga fi digay meydkiisana waxaa lagu aasay beerta tufaaxa agteeda bishii maaj horteedii ayey ahayd goortii duqii mejar geeriyooday saddexdii bilood ee ka dambeysana waxaa beerta lagu arkay dhaqdhaqaaq badan oo qarsoodi ah hadhaqaaqaasi waxa uu ka abuurmay khudbaddii duqii mejer oo xayawaanka intooda garashada dheer bartay siyaalo hor <muchos> leh oo nolosha loo eego hana moodin in xayawaankaasi xogogaal u ahaayeen goorta uu dhici doono kacaankii duqii mejer saadaaliyey sabab ay ku filaan iyo kacaankaasi dhici doono intay nool yihiin ma jirin si cad bay xayawaankaasi ugu muuqatay in xilkoodu yahay inay isdiyaariyaan howlihii ay la yimaadeen waxbarista iyo iskudabaridka xayawaanka sidoodaba waxay dusha ka fuuleen doofaarada oo badanaaba loo aqoonsan yahay inay u fariisan yihiin xayawaanka doofaarada beerta ku noolaa waxaa ugu magac dheeraa laba doofaar oo qoor ahaan loo dhaqaayay laguna kala magacaabi jiray snobol iyo nabolon labadaas oo jones damacsanaa inuu gado goorta ay si fiican u koraan nabolon waa jimir weynaa araggiisuna argagax aan yareen buu cid walba gelin jiray caanna wuxuu ku ahaa inuu yeelsiin karo xayawaanka kale hadba sida uu rabo inkastaoo aanu hadal badnayn nabulyon waxaa aad uga duwanaa snobol oo isagu aad buu ugu waji furnaa hadalaka ka heli ogaa wax cusub abuurkana ku fiicnaa hase yeeshee sina looguma wadan in raganimadiisa u qoto dheer tahay sida nabulyon oo kale doofaarada kale sida ay u dhammaayeen waa wada dhufanaayeen oo qaliin baa loo dhaqiyey iyaga oo wax u caansanaa ku yar oo abuuran oo lagu magacaabi jiray isku wiilar isku wiilar wuxuu lahaa caman burbuuran indha cadcad socsocod fudud iyo cod dhuuban oo xun wuxuu ahaa aftahan caado u leh inuu hadba dhinac u boodo dibkana ruuxo kolka uu ku murmayo arrimaha qalabsan boodboodistaas iyo diib kaluliskaas waxay ahaayeen xeeladaha uu ku sasabto kuna qanciyo xayawaanka kale xayawaanka kale waxay isku wiilar ku xamin jireen inuu murankiisu wax madow aada aragtid kaaga dhigi karo caddaan saddexdaas doofar ayaa tifatiray tusaalooyinka duqii mejer kana soo saaray hab cusub oo loo fakero habkaas cusub waxay ku magacaabeen mabda-a xayawaanimada saddexdooda ayaa toddobaadkiiba dhowr jeer shir u qaban jiray xayawaanka intooda kale goorta joonas hordo mabda-a xayawaannimadu wuxuu yahay ayay ku fasiri jireen shirka horaantiisa waxay kala kulmeen xayawaanka dimiinnimo iyo xisla-aan u sabab ahaayeen xayawaanka qaarkood oo ka hadli jiray waajibkooda ah inay daacad u ahaadaan ninka beerta iska leh jonas oo ay kolb walba ku magacaabeen sayidkeenna qaar waxay ku dhawaaqeen hadallo bilow ah oo ka mid yihiin jonas waxbuu ina siiyaa haddii uu inaga tagana macluul baynu u dhimanaynaa qaar kale waxay soo jeediyeen su-aalo ay ka mid yihiin maxay tahay danta inaga haysa waxa dhici doona goorta aynu dhimano amaba sideebaa howlgalkeennu wax u kordhin doonaa kolleyba haddii kacaanku imaan doono oo lamuhuraan yahay doofaaradiina dhibaato weyn bay la kulmeen markii ayisyidhaahdeen xayawaanka kale dhacsiiya in waxyaalahaasi kasoo horjeedaan lidna ku yihiin mabda-a xayawaanimada su-aalaha u doqonnimada weynaa waxaa weydiisay mooli geenyadii caddayd su-aasheedii hore ee snobal ay soo jeedisay waxay ahayd kacaanka kabacdii sonkorma la helaya snobal oo si baas ugu gubaya hadalka ayaa su-aashaas ka jawaabay oo yidhi maya oo beerta ma leh alaab lagu samayn karo sankor midda kalena maxaadba ku fadhiisaa sankor adiga oo heli doono caws iyo miro hadba inta aad ka rabto moli oo jawaabta la siiyey deiqi weyday ayaa su-aasheedii sii wadatay oo tiri ma la iise ogolaan doonaa inaan sii gashanaado boqoradan iigu shaqlan guudka jaalle ayaa snobal ugu jawaabay boqoradaas aada caashaqan tahay waa astaamaha addoonsiga malaha garaad uma lihid in xornimo ka qiimo badan tahay boqorro la xirto halkaas ayaa mooli ku garowsatay jawaabtii la siiyey inkastoo aanay u dhawaaq ekeen sidii wax la qanciyey dhibaatooyinka ay e keentay doqonnimada xayawaanka kuwa kasii daran baa doofaaradu la kulmeen kolkii e ay isyidhaahdeen ka hortaga beenta uu faafinayay mosis moses wuxuu ahaa coomaadihii uu rabeystay ninka beerta iskale sida gaarka ah wuxuu ahaa fariid hadal yaqaan ah inkasta uu ahaa basaas warshee ka badan moses wuxuu ku doodi jiray inay jirto dhul dahsoon oo lagu magacaabo buurta sankornacnac arradaas sida moses yihi xayawaanka oo dhan baa aada goorta ay e dhintaan waxaa kale uu sheegay in arladaasi ku taal meel uu ku tilmaamo cirka oo sida uu yiri xoogaha ka sareysa daruuraha arladaasi buurta sankornacnac sida mosis yiri lagama shaqeeyay iyada oo weliba sankortaas iyo waxyaalahaas kale ee macmacaani howlyari uga dhex baxaan oodaha kala qoqoba guryaha iyo beeraha xayawaanku aad bay u necbaayeen mosis maxaa yeelay afka un buu ku noolaa ee wax howla ma qaban jirin taasoo jirtay ayaa haddana xayawaanka qaarkood rumaysanaayeen in buurta sankornacnac ee mosis u sheegay ay jirto taas ayaa doofaarada kusandulaysay inay si kulul ugu doodaan in meel magacaas la yiraahdaa aanay jirin حيوانك وقضبتك لضفه الرضا وحاسيه حنون سنه labadaas faras ee boskar iyo kalofar labada waxaa udhib badnaa inay iskooda ufikaraan taas ayaa keentay inay doofaarada ka dhigtaan macalimiintooday duuduubna ku liqaan wax kasta oo doofaarada usheegaan liqistaas ay liqeen wax kasta oo doofaarada usheegaan iyagu iskuma koobin ee weliba sidaas ayay ugu sii gudbeeyeen xayawaanka kale wax kastooay ka maqlaan doofaarada iyaga oo si bilow ah ugu doodaya arimaha qalafsan shirarka qarsoodiga ee xerada weyn lagu qaban jiray sina labada faras uguma maqnaan jirinhsta xeelahoodow oo shirka lagu xiri jirayna iyaga ayaa horkici jiray arrimaha oo isaga socda sidaas ayuunbaa mar kaliya waxaa isbedeleen oo kacaankiibaa lagu gaaray muddo ka gaaban intii la filayay dhabba toobiyo ahna loo maray